waxaa gagada diyaaradaha ay caasimadda jamhuuriyadda Djibouti ku qaabilay kuna soo dhaweeyay waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Muuse Bii Cabdi wasiirka wasaaradda biyaha beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Djibouti iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumaddaasi markii madaxweynuhu ka soo degay diyaaradda sida waxaa lagu maamuusay oo loo dhigay rooga midabka caseemuqa dheeran ee dunidu u gaar yeeshay soo dhaweynta madaxda iyo hoggaamiyaasha waxaana uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada jamhuuriyadda Djibouti intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu qadar nasasha aqoolka v i b da ee marti sharafta kula yeeshay mas-uuliyiinta soo dhaweeyey madaxweynaha waxaa loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Djibouti waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane ismaaciil cumar geele labada madaxweyne ayaa kulan muhiim oo ay ku wada qaateen qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Djibouti waxa ay kaga wada hadleen danaha labada dal adkaynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Djibouti iyo isu socodka arrimaha bulshada waxa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday ay wada yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bii Cabdi iyo Djibouti mudane ismaaciil cumar geeleen sidii horeba ay labada dhinac iskaga kaashan jireen ka warhaynta iyo la socodka arrimaha nabadgelyada mandaqada waana kulankaasi labada madaxweyne ku heerinayay intii uu socday wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo Djibouti mudane Yaasin Xaji Maxamuud Xiir Faratoon mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo mudane Maxamed Axmed Cawale Maxamed Soomaali wasiirka biyaha beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Djibouti ay u heelinayeen labada safiir ee Soomaaliland iyo Djibouti safarka shaqo ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bii Cabdi iyo waftiga uu hoggaaminayo ay ku joogan dalka Djibouti ayaa qaadan doona maalmo Ahmed-Zaki Daar Hassan warbaahinta qaranka